madaxweynaha somalilan ayaa qaabilay wafdi ka socday mareykanka uu hogaaminayay safiirka mareykanka u fadhiya magaalada muqdisho ambasador richard raily waxaana ay ka wada hadleen xaalada geeska iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka somalilan war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyadda somalilan oo shirkaasi qodobadii lagaga hadlay lagu faahfaahiyay ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ugu horeyn xog warranka siiyey wafdiga ka socotay maraykanka arrimaha doorashooyinka somalilan ka qabsoomi doona dabayaaqada sanadkan waxaana uu madaxweynuhu xusay in ay juhdi badangeliyeen doorashada culays kasta oo ay ku tahay somalilan kuna qabanayaan wakhtigeedii iyadoo aanay cidna gacan ka siin taana ay isla og yihiin reer somalilan ayaa asxaabtay in dalka doorasho ka dhacdo xukuumadduna ay dhammaystirtay wax kasta oo suurtagal ka dhigaya in dalku doorasho u dareero sidoo kale war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in madaxweyne biixi wafdigaasi warbixin ka siiyey arrimaha ka taagan geeska afrika iyo heshiiskii dhexmaray somalilan iyo etoobiya waxaana uu sheegay in somalilan iyo etoobiya wixii ay ku heshiiyeen ayagoo u gaartahay isla markaana wax dhibaato ah aanay dalalka jaarka iyo caalamka u lahayn balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale mid amni iyo isu socodka ganacsiga taasuna ay xoojin doonto dadaaladii hore loogu jiray ee horumarka gobolka dooda muqdisho ayaa marka uu hirgalo heshiiska isfahanka ee somalilan iyo etoobiya waxaa xoogaysanaysa al-shabaab kaasi xaqiiqo ma ahaa waxaanaanu ka leennahay marka uu hirgalo waxa xoogaysanaysa iskaashiga amni somalilanna cid kasta iskaashiya nabadgelyo ayay diyaarula tahay waxaanaay u halgamaysaa qarannimadeeda oo u ogol yahay axdiga afrika ee qeexaya in dowladaha afrika ee xornimada ka qaatay isticmaalkii ay ku eekaanayaan xuduudihii isticmaalka waa sida lagu yidhi warsaxaafadeedka ka soo baxay xarunta madaxtooyada somalilan sidoo kale wafdigan ka socday dowladda maraykanku waxay isla maanta kulan la qaateen hoggaanka saree xisbiga mucaaradka ee waddani waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha ka taagan mandaqada geeska afrika dhinaca kale war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda mareykanka ee ku taalla magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in safiirkooda bookashada ku tegay somalilan uu kulamo la qaatay madaxweynaha somalilan hogaamiyaasha siyaasada iyo ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada dalka waxaana madaxda somalilan euu safiirku shirka la qaatay uu ku dhiirigeliyay iskaashiga heer gobol iyo in wadaxaajoodiya lagu xaliyo caqabadaha diblomaasiyadeed iyo ammaan ee gobolka ka taagan iyau sidoo kalena safaaradu sheegtay in madaxda somalilan ee kulanka uu la qaatay safiirku uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay hirgelinta jadwalka doorashooyinka somalilan safarka waftiga maraykanku ku yimaadee somalilan ayaa kusoo beegmaya xili geeska afrika ay ka taagan yihiin xaalado kala duwan sidoo kalena caalamku si weyn ula socdo khilaafka dublamesiyadada udhexeeya soomaaliya iyo etoobia macabdi xannirkada mxmilwa kuiy adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilifteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala soo xidhiidnmbrgaban